بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ داود يا الملك استوات يوكتان هلكني وتلفيش كي ستارتي في حرونت سجودة مجال ذا هرجيسا وحن لسو قاري أمتي هو ذي دي سو مرينج ري وروحي نقصو قاري ذلك جودي سيدا فاينتي سكلاه وارك وحودي أراها دي الله هو دليل مو أنا قا فاطمة إسماعيل موسى فاطمة ريان قد بدأ ورر كوجدور كرونا ندين هاينا وحكم ذا magaalada muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo xukuumadda Soomaaliland ayaa digniin culus u dirtay ciid kasto siyaasada Soomaaliya ku dhaxmilantay oo ka mid ah Soomaaliland magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweeyay garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga wadani oo ku soo biiray xisbiga kulmiye magaalada Lascaanoodna waxaa lagu soo dhaweeyay professor Cali Khalif Galeed kulan ballaaran oo isugu yimaadeen magaalada Hargeysa xisbiga wadani iyo madasha wada tashiga ayaa si adag uga soo horjeestay saldhiga military ee dawladda Imaaraad ku doonayso in laga siiyo magaalada Berbera dadweynaha ku dhaqan magaalada Buurama ayaa aragtiy kala duwan ka bixiyay saldhiga military ee dawladda Imaaraad ka carabta doonayso in laga siiyo magaalada Berbera taawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon balse intaynaan u gudagelin qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan dhamaantiin iyo dhamaantayeen ku wada nasano qadarada ee bulshada.